aba leley lacag soo ururiyo oo qasab lacag soo ururiyo oo ciidanka lacag siiya ciidankii baa lagu qasbay dad dad badan bay soo wacay walaal hargeysa joogo qaar kaariyoon ku shaqeysta waxa ku leey waxa lagu xukumay 130 kun leena oo lacag Soomaaliland Soomaad garan wararkana waa diyaa meesha waxa weey ceeba meesha caawa ceeb ceeb la dhex fadhiya ceeb adu amar uu xaasib ceeb weyn baa la dhex fadhiya laakiin waan ka warramaynaa wax walo jira waan sheegayna een masaakiinta adey lacagta laga qaadayna waan ka hadli doonaa qodobka ugu dambeeya noqon doona dadkii de kaariyon leeyasha iyo ayaba leeyay lacag soo ururiya oo 25 ka damaadama la musulifay oo hubkiyo dhana de la reebtay oo leeniga qaato hubkiina een de qadar baa inagu dhacay qadarka qadar Allah wa ma sha faal bay la dhaxda waxa Ilaahay qadaray waa qadar baa inagu dhacay qadar iyo ducalaan iyo wadaadkii Sheikh Saaq oo aan laga ducaysan way jirtaa ciir gaabo oo la booqana way jirtaa arrimo badan faqash bay soo qorisan ha faqash baan aan faqash aru ma waxaan ayba huwan baan aan huwan cadaw gudahan cadaw gudahay soo qori laakiin faqash taayga day way ruuxaan horta kamunt ku dhigleyasha ugu daran suma aru kamunt ku dhigleyasha waan aaminsanahay the power of tiktok iyaga iskale umamadii ma haysan karo laakiin de suldaanka ka xushooda faqash baa tahay iyo sidan kaftanada caadiga soo qori cadaw gudaha ee magaraasa yusuf harti ma waa soo qori karta laakiin de waxan qalbada adeer qalbada noo ilaaliyay de bashba qalbada kasi mise waxan xiraa gabigeeba waxan xiraayaba suguni waxan ka xiraayaba suguni waxan marti maxayeen faqash iyo balaay inoo soo qoriyo anaga tagaa wad ka xarnabe saay ugu daawada way ma joogaysaa markaa way ayay ma joojinaysa imiga keeba wax soo qori kara keeba hooyo dhasho wax soo qori kara wariyaa loo hanjabay imiga war maana leh hanjabay war maano abin wallahi billahi tallahi ina meesha ka soo dhaxbay yaa loo hanjabay horta kala hanjabay oo kuma naga daayana saasay ugu daawanaysan marka sidaasay ugu daawanaysan maadaaba hanjabaad iyo faqash baa tahay ayin kam lacag bal qaadata adigu huwan baa tahay ya dhageysta dulqaadkaada waa naga dhamaaday yaa loo hanjabay qof meesha lacag ma waxa rabtaa lacag ugu daawatan imika hadaan ugu sadan ma rabo magaraansa in ilaahay wax siiyo baan hayo lacagna uma baahni lacagna uma daawataan waan idin furayaa ma joojinaysan ee darada aniga helay mana ma joojinaysan darada aniga waxaan soo qoraysan iyo huum dadka ta kale kiribadeeda marka meelaha la soo dhigdhigo maxaa cayd ay ugu bilowdaan aniga ya waraniga si gaar ah la yacay aniga si gaar ah la yacay reer karaan ka dhashinay ima difaacayaan moonayaan suldaanka waxa weeye hadii wax laga sheego hablihi ima hadlayaan wiilashi ima hadlayaan nin lacag qaatay haystaan waranigu lacag ma qaatay de xaq baan ka hadlaa xaq ay ugu taageera tolkayo alaysa minkum rajulan rashida war qof magaran saa in nin aqli lama idin ku jira miya ya ma yaayda ayda ma la joojinay way waan u furay way ninkaas wuxuu igu dhiniyo furbiigu ninkaas oo qoraa lacag igu daawada suldaan furbuuri waa la joojinaya een huwan iyo waxaan lagu soo qoriyay way waan furay way shaashada garaa way waan furay somaha horta waan furay somaha haa waan furay ah okay way dumarka waxaan leey dumarka beesheeda waxaan leey day difaaco gab dumarkan de meeshayga caaye deel qabsada timaha ku dhagadeen maxay igu filantay horta wani meeshan dumarkan ku dhiman anigu dumar horta wax naga celiye ma haynaan iyo reeraha kale dumarkan ku dhaafayno gabadha afkuinta lagu yoraysa mahebel baad waxa ku leedahay in aad arkayso ugu tirada meeshan dumar niyo dumarkan bila ficilkan niyo reeraha qaar baan sara wallahi dul baahanta ma noqoto baan sara wallahi been ma ka leey bal dul baahanta wiilkooda oo lacaayo ka saak war dul baahanta meesha de kuma haynaa dadna difaacay bal dumarka dul baahanta bal dumarkan de caaytamay heegada naga qabta ni meesha dhibaato aan waayso dhibaato weyn baan waayso way waan 4k way yama cheerteen iyo way barnaamijkan taas u galay waxa weeye in abwaan keep going bal isoo qoray ma sha Allah meed dumarkan iyo waxaan u deenina suudaan aan ahay dumarka lama hadlo dumarkan meesha caayday igu soo qoray markaan sidaa u soo galay hada quraan baan anigu ku furtay wali anigu quraan baan ku bilaabay dadadeed ninka quraan quraanka akhriyaan ahay diinta dadka u sheegay xaq ka hadlaanay hadana ay baa tahay huwana faqash aynkan ya riya ilaahi qana war dadkan maxay ahayn way barnaamijkan ku soconaya maya hablihi magaraas daraawishta dumarkan meesha hadda ka caytamaya meeliga saara meesha dumar kuma hayno waxna difaaca meesha kuma hayno kuway igoo baqanayaan barmaleeni way waa 4k iyo waxan khaatiyan ka taagnay waa dumarka 4k iyo dumarka muuse reerkiisa waa labada reer ku ugu badan ay caayo kuwaas ibraahim sheega caaya saasaa tahay oori daarood macaynkan way aydi mala joojii mise waa la wada way
نيو هرتا عاو لبا توبيك بان كهاد ليا لبا توبيك ايان كهاد ليا هادالكو اسما سارنا هادالك لا هالكيسا لوغتاقا هادالك لما قرقريو قفك بلادنكي ما هاينو حقرقريو ما هرتا نيو نيكا موسبي حلا لاهضو جبوتي وكسو جيني هاي نيكا مقرانسا اي حسن قرقور تلا جبوتي وچوغا اسماعيل مرقيني جبوتي وچوغا صدح لان نبا جبوتي أرهن بايكو كركرين waxaan caawaydiin sheegayaa oo halkan ka balan qaadaya wallahi warkii aan soo anu intaan maqan warbaan ku maqan waxaan information ma soo raadiya dad badan ma ku xiranay niman jabuuti jooga wali warkan isoo sheegay caawa warkan hadaba maxay warkan dhilada leh ee weyn ee khatarta muxuu yahay horta warkaas waa laba arin kow mid waxa weeye number 1 aan bilaabaan iska bilaabaan iska bilaabaan soo ma waan bilaabaan soo ma waa ila socotaan waa ila socda ku celin kara maayo horta niyo een waxa weeye oo nidii sheegaya walaalayaal een saldhigan ee ku yaala barbara horta waa la saxiixay muuse wuxuu soo qaatay hadaa ku farxileeyeen anuu dadka reer Soomaaliland macan wala hadlay way dadka reer Soomaaliland war ma hayaan anagayna caayaano sidaas aad tahay een yusuf harti magaran saay faqash intaas ka adigi laakiin waxa siyaasadda socota iyo muuse wuxuu ugu tala galay mooga war ninkii muuse biixi ahaa muuse hooley موسى تشودان أما موسى جباري وحصو صحيح هاي عاوة والله صحيح كدوجي هدنا نجي سنة سنة بقى والله جاوا هنا دي دكتة موسى إنك مدحونه وتقانا لكن هذي شقية موسى وحصو صحيح هاي إن اللي استو كونفدريشن وحلا كونفدريشن أفكار سياسة قاضية كونفدريشن بوليسية between two countries سوماليا يسوماليان بالاس كدرية هي وحوي موسى صحيح عاوة إن سوماليا يسوماليان لاس كدرة هل دولة لقديكو محمد كله وذاقي هرد صدو هرد قبلها هي عاية ماشة ما لي صار قبلها سوي وحوي وحمر كله كونفدريشن بالا سمينا يا لما الدولة تو كفر منتي دولة الصومالية يتم سومالي لان بالا سكوت ريا مركل لما الدولة سكوت درو وح الله سمينا يا وان باسبور هل باسبور أو إن باسبور كصومالي كا دائما كم قرن ساي لقط دولة إمير هالقط تقول ميان كلمة ده ما فهمتين مسوان وان شرحها سيش الحياة وما ده حقرا ما ده حقرا وعي كونفدريشن وحلا يراها ذا when two governments are joined مركل لبده دولة ده سوت تكان وعي أنا قلني يوم بدرة أفك الدبلوماسية ده كم هاللو ده كي داو ذا ده قوية هنا فيسبوك يقدر داو ذا لكن ماشان عيال كحافظة يقدر داو ذا وحنا فهميان كونفدريشن يو مقرن ساي نيجوشيشن يو accountability يو وترانسبير وحنا فهميان مركا لو قد iyaa ka xafada kuma leeyda dadka kuwa kumanka ku hadla maartay kumanka luqad dokument ku dhiglaan ku hadlay markay la yaabeen aniga waxay soo raan ninkani aqoonyaan maaha waana khiyaamay laakiin afka comment ku dhiglayaasha oo saameyn weyn meeshan ku loode the power of tiktok waxa iskale comment ku dhiglayaasha marna iyaga koornaya beenaala tabi ma hal markuu soo wada qorayaan marna waxa ku leeyin libaax libaax dhalay baate ku socod markaan waxaan jacalay libaax libaax dhalay baate ku socodaan jacalay beenaala haddii soo qortay iyo waxaas waan ma jicid waxaas ma jicid بيانا لا تي توك بات وحاس متشعلان واحد شعله هاي أمانت بدن ما تشعلي وعي مركب حوية إن وحوية إنه لبده دولة بالاسكون دريا هل باص بربا الله سبحانه يا دكتة بربرة جرون كوين بربرة نوع لو ده استعمال يا ميليتيري كصومالية حاسس شو بقول حيوري إن دولة الصومالية أو إنستيتوس اللي جسوري شيء بقول جرون كان مرايكن كان نهشيس كمان لقى بحاء يتو بيانا وين لقى بحاء بقول نهشيس كا مركب عنك موسى وصحيح عاو موسى هروان وغيرين ودي سوماليا ربو سو دي بريهان سومالي لانتي ويسعون لاد سومالي لانتي بنا قريل وفشنان تي والله عالان كرا سيدتان عالان كنت وحيد كي ورطو عالان كنت وحيد بول لي هاي ميال كتورة ادمله لكن وقتي سوا سوار دمادي عالان كان قروح ضبطنا انت علين وقتي سوار دمادي واي وحن دي شاقيا ولا الليال بارك الله فيكم افكي عيالك حافظة انت كلها اللي هاي مقالي هرقي سب سارد ونو أرين تبقى كده يا قطبك قطبك أرتو والله صعب تمام في لي وسارد دي ماليد ما حيتم أنت وسارد دي ماليد وحي ما أنت تري مسلف باكر دعي وضن كي تقالي مقرن ساي مقرن سا بنك ربتير بعد دعي بنك ربتير هو يوم مركي بنك كعو حتى بنك كده ده كل عقد وتالي توك توك ده وياك بنك شوكة سنترال بنك سومالا وهو يلا عقي هون ولا قرب حي ماشي ولا أكره يا عيادو أفك عيالك كم تقولي لا قال لي عاوي ماشي ولو كان يعي ماشي وحا وي سوي سوي باشرت سوي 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 متغنى كو ميلها وحصول دغ ميس يير روايدا سارا سوي سوي يو قيل داما وري هيستا وصل
عاو أنا كومنت كوريجي إيش وربنا ذي هي واحد صوص مين سنا عاو بنك الصومال أنت صوص ورتاه واحد كوس أدل هاستا كوس أدل قمان سامح وانا ويان هاستا ترى هذا قيل الدم ووري قيل الدم ماشي والله كلا يعني ماشي بنكي داس كده قاله والله هو كلا وضيع يعني ما قرأت وحين قاله بنك الصومال لأن وجود شري العق ده نكتي خلاص وده ماتي ماشي أصل العق ما تهله بنكي وسير كي بهال اللي مرلو يتوه نركي سعد على شري عيب تتاكد درنا وحكم ده إن دتك جناح سترة تكان ده هيستيل اللي هي مدول با إن بقول دولار كان وبقولك دولار محنك بحية بقولك دولار وحاتك بحية ساعة مشهرة عيدا كأوك توقع لصينية وحن بان لها نيو عيدا كان كفاها الله ورنية سيدا محاستا محاي ستاها الله قو ورنية وام حي بانس لها أنا قلفت إذا سو كونتيندر بان اللي يقولي صادر كفاءة مركا وحوية ماشا هو شوي نغاليه با هو سو لعيبا إما حتى كبيلة لها اللي معلني وحكبه اللي مجرد markan inay saanta cunaynaan malinay saantina cunayna abaartii daba dheer ilaahay naga hayo tiyo kala soo socota dhaqali hoos Soomaaliland hoos buu dhacay qodobka ku daahimaay halka ay dhig waa ogtiin soma inuu dhaqan guul dhaqali shay la tinkii soo gaadhey ayaana sabab baa dhulbahanta uu soo ila qiyaamaha u haysana dhulbahanta ma haysana waxa weeyay dakhligi ee safarkii bari tagi jiray Puntland de dhaqaale macayn uga soo gali jirayo baasaboor baa la doonin jirayo ganacsi uu isku socday kaas waa la xiray oo ganacsigaas u xiray waa kow meela kale khasaaro inaga soo gaaray marka resource-ka economy-ga laga hadlayo ee central bank ee Soomaaliland ee cash badan buu soo daabacayo ee dollar-kii baa kor u kacay falanqayn culus baan ku jiraa ma maqleysa gudoo waa ku maqleya si fiican baa ku maqleya ma maqashaa horta hadda soo galay ay war fiican tahay niyo fiican ay saaxib waxaan ka hadlay deemeeshi Soomaaliland oo bangi Soomaaliland loo qayacay oo dhaqaalina hoos u dhacay ninkii muxuu ahaayay ninkii Faisal Cabdi Bootaane adeerka ku ahaana de ninkii waba la soo daayay waban la yaabanay sababta loo soo daayay ninkii loo soo labisay ma aragtay maxaa la idku dhidiga wallahi niyo de waa ku soo war doontaa anigu de wadiga xogaarsan tahay moogtay ha ninkii horta waxa idii weydiin ninkii de Faisal Cabdi Bootaane dhulbaanta weydiinay leen iyo de ninka miya soo deynaysan ma garan saayay horta reerka dow waxa matala Soomaa buur mudow reerka yaa matala niyo horta aan ku warramay ee deegaanka dadka wada degan waxa abdee horta matala marka xagga siyaasadda tahay de buur mudow waa siyaasiga reerka de salaadinta habar jecla waa ninka uu siyaasan weeyaan ha ma rag baan xayta weydiiyey habar jecla waxaan ku wadi reerka yaa matala reerku ma bila hoggaanba aan waxa baan isla markaa maadaama reerka habar jecla bila hoggaan yihiin aad cadda gudaha hoos geysan baan isla cadda gudaha hoos geeyay oo دوله هو يلقى كسونو يلقى كسونو هذا افكايغا خدي افكايغا خدي واي افكايغا خدي واي وحك ويدينيا كوما ما مقلينيو وا بالكايغا بختيي بو كوما مقلين ما حاتني يغو علي وروي كو دافتي مر انا جول هل مر بان لاداي وها وي وحان كوري ها انا حالتني هبرج علا بان وريستو وحان كوري ريركا يا هوغاميه وا وخي يغوري والله وي دوبانتي وخي يغوري نوختاني ايا ريركا متلا ما فهمت هاي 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 نيو أناكو تاني يا مالنتي أت قادتاي أتري قوانك أت قادتاي إن حق يوليهين حقوقنا يوليهين صح استيت ما دا ما انت تري خاتم استيت وا استيت غوني او سوماليا كوسو بيري سومالان يي وحنا ان شقه كلهين ما انت سين انو فكر كينو انكستو marka horba deeno aad isugu dhadhawaan jirnay صح حدنا ان marka سين انو isku mowqif noqonay dad meel wax ka wada arkaya raayiga dadkuna waxa ugu fiican labada qof ee aanay qabiil wax mideeynin ay mideeyso ujeedo sax marka ujeedayna mideeyso ma hadan ma ujeedaduna waxa way ka wanaagsan tahay wax walba ujeedada ah waa laba nin oo isku afkaar oo ujeeday mideeyso demgran sax raayiga baa isku keenkeen sax ma waxa suudi ee su'aashu waxay ahayd ee nin baa xalatu weydii waxa ku niyo reerka habar jecelo yaa hoggaan u ah ee waan marka waxaan ka hadlay traditional leaders kan ka hadlay arum waxaan leeyahay hoggaan siyaasiyana waa leeyahay oo laba xisbi baan leeyahay
لما حسبي والله هاي أو ده سياسة ده يقول مثله إن حقه هو جان كترديشن ليدر ريسكنا نبي مثله وده نو ده يجي مثله عدد جدلا هذا مرة واحد حكوري خير كيان مثله كوره هبرت علم بلا ما خير هبرت علم يا مثله ويقولي نقص هبرت علم يقولي نوح تاني عبد الداري مرة واحد حكوري أنا ودك أمان كهل يا بان كود دكان خير كود دكان ما لهم يا دكان كي بتر خير كم مثله وايو خير كم مرة واحد ربي هذا دليل ده هنا غير كأبرت علم هو جان دكان ما لهم موليدو waxaan ila cad dad gudan ma hoos geynaayo in internship waxa english ka lagu dhaahdo muddo 5 sano inta soo dhisanaysan in dhaqan dhaqan idu hoggaamiya oo the way forward the move forward wadada saxda ah inta maama in dhay magaranaysa hoos imaad cad gudey oo de magaranaysa hayna wad matalo saasan u jeedi laakiin waad ganiimka aad u waxa ugu tiri buur madow marka matalo Soomaa transitional sax horta deeliyow ana muxuu aha in أنا صوفر سنين صحافة أنا كل حمل من سياسة وجودي قاري هبرش على هذا جودي قرأ هذا قلبو صوت دورتي ولا نمبر وان نمبر تو سلطان جودة وحيليهن سلادين تا وقوي قد جنب كدوان وعن صحافة هذه شر صوبان ديجن وان ميل هاك هادلين وان مر بمتق أنا ميل أن تغيير تصوتها لكن حق السياسة ده مركي تهاي خير كه جان كحق السياسة ده أنا وحير الدرامي وحير ما كان حق له ونمت وين الله سنين نو waxa yar dareemaya xaqi siyaasadda habar jiclo horta xaqi dhaqankii ragna waxay leeyeen boqor burmadooba matan matala ragna waxay leeyeen nuux taani iyo abdi dheere iyo dawladda Soomaaliland baan matasha marka waxaan yar dareemaya reer kuna waxad mooda xaqi siyaasadda laftooda habar jiclo imka kuma midaysno oo qaarba xisbi bay wataan oo de xisbi reerku sanadkan maanta murashax idu ma leeyeen laakiin waxaan leeyahay murashax ma leeyahay oo i tartamaya laakiin waxa leeyeen laba gudoomiye leeyeen xirsi iyo iyo waxa leedihiin ninka raahdo in kaahin baa leedihiin qaar kaahin bay wataan qaar ka habay wataan marka waxan xogay waan ku yara wareero waxan inuu reerki reer balaaran oo ay hayaan haddana hoggaamintii xaqii magaranaysaa dhaqankiina lama hayo oo qof dhaqan oo deelay ninkaas aan lagu wado faylaya ma jiro in qaar baa dib u murmur caayay wax ka sheegaya marka waxan siyaasadiina xogay waa murashax malihiin markaa idinku soo ma murashax idin aan orta niyo ninka leeyado mawlido markay nahad noqoto xagga ma isto saa ugu saxan oo reer ma ogahay waan ogahay orta waynad bidab ogaatid weey markay tahay xagga siyaasada ay tahay reerka ninka kaliya ee siyaasiyan doonaya reerku inay siyaasada inay ma taqaana muxuu meel wanaagsan ka istaagaan ee la xajiclada reerka kale waa aniga een habar jiclo een haday doonayaan kursi rabaana cid aan u daba fariisan inay barta inta istaagaan yiraahdo kursi baan doonayne marka 10 sanadood ay soo socda 5 sanadood ee imka taagan siyaasiinta habar jiclo marka la eego xagga siyaasadda marka la eego waa fashil waxay sameen kari waayeen een siyaasad cad oo oranaysa dadka deegaanka wixii loo qaban lahaa anigu waxaan doonayaa inta la gelinayo qori la gelinayo inta mataqaana dagaal la gelinayo inta rabash la gelinayo in mataqaana dadka dhaqaalahooda xitaa taguuday shaqo saxaqnimada waxaan idhaahdaa hadii reeshada saxaq horumarkiisa la doonayo waa in marka hore toon iyo sharmaarke iyo mataqaana muxuu aha deegaanada qulcaday iyo mataqaana deegaanada ee reeshada saxaq ay degan yihiin ood weyn ka mid tahay ee mataqaana muxuu aha in ceelf weyn ka mid tahay garada ka mid tahay ee deegaanada u baahan wax qabadka u baahan in wax la qabto marka waxa weeye siyaasadda anigu kulliba la xijeclo badan baan reer kale yahay maantana waxa weeyaan siyaasadda reerka ninka ku matala markay tahay xagga siyaasadda ee reality aan ka wada hadlayno waxa weeye waa boqor cismaan buur madow weeye isaga xagga siyaasadda ku matala idinku waxa aaminsan tihiin soo maahay ina khaatubo wax la dhisataan adiga iyo ragga hoggaamisa of course ha marka calan maadaama calanka khaatumana sidii waxa rabtaa dawladda khaatumo nimanka daraawishta ee halgamayaasha inaad dawlad la dhisataan dawlad magaranaysa dawladda aanad qayb ka noqotaan soo ma
Soomaalidu waxay tiraahdaa ood abka dhow ninka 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 dulba ninka dulba hanta de ninka ciidan gala way iga dhow yaan tolkanahay ma waan gartay sax way marka in way adigii boorbuur madaw iyo wax rabtaan inaad khaatumo ku dartaan in xagaas bal ka waran inta kala soo hadhay hadeen hoos geeyna cada gude ilaa waxa jira habar jacal badan oo adiga kaas hor jeedo le anigu Soomaaliland baan wax la yeelanayna suma والله عدك هو ده وانين غير كيس ده هو جان وسياسة في عنا وده شيء وفق الصو أو منطقة أنا محوها وحق بصدنا كل بقى أنا جي يو أنت يلعق اللي جيبه أنا تاجر سن وهذا بده مي ما دام هذا براه بشدة تاجر تاني من كاس تيمين نقول يساوي أنا وانا قنصنا هيدا هذا يو boorbuur madow yuun baan deen dhigaysanayaa qof dambo habar jiraa de aanu mar dambe ma oranayo reerkiya matala reerka dawax matala inanka real coach iyo boorbuur madow qof meelaha ka qeylqeylinayo de qol soo furtay anigu de lama hadlayo laakiin mas'uuliyadda waxaan baan arkaya ninka iyo boorbuur madow baan u dhigaysanayaa qof dambe oo qol isoo qabsan karto ila arimaha habar jiraa iga hadli karaa totally ma bajireba labada nin yarga in ayun baad reerka matala inta kalena waa brank way ana qodobka inta kaga baxno een new en niki faisal abd bootan aha waad ka warheysa ee maxaa warkaysa horta faisal abd bootan wallahi new de imka ii hadalkaaga weeyaan een bootan maxaa in la soo daayay hadii la soo daayana waxa weeyaan ninkaasi een soo deyntiisaasi waa mid ku timi gobolnimo ku timi oo sharaf ku timi oo in looga mahad celiyo cidii hawsha ka shaqeysay kulli de boqor ismaan wuxuu ka yahay kaalinta koobaad inkastoo uu leeyahay sharafteedii iyo karaamadeedu ay leeyihiin garaadada ay leeyihiin oo siyaasadda policy-ga fiican ee quruxda badan leh garaadadu ay ku wadaan ama ay ku hoggaaminayaan khaatumo iyo weliba siyaasadda fiican ee mataqaana muxuu ahaa madaxweynaha Cabdiqaadir Firdhiye uu dee mataqaana madaxweynaha uu dee ku siyaasadda cusub maanta mataqaana muxuu ku hoggaaminayo marka waa wax lagu farxo waa wax la soo dhaweeyo waa wax ku dayasho mudan dadka deegaanka deganay inay wax ku qaataan oo ogaadaan ciday mataqaana muxuu ahaa idii wax soo yihiin iyo cidaan waxay soo hayn muhiimadu waa inta waa garsi Faisal Cabdi Bootan sida warku sheegayo maanta waa la arkay sawiradiis meel walba la wareejinayay marka waxaad leedahay ninka haddii la soo daayo xukuumaddaasun buu dee xil u qabanayaa oo wuxuu noqonayaa adigu taliyaa laga dhigayaa taliyaha ciidanka qayb ka mid a ayaa loo dhiibi doonaa SSC reerkiina dhammaan xaggaasaa geynaysaan suma reerka inta yana soo hadhay ilaa reerku maya tala ka horeysa anigu taan ka hadlayay ee aan ka hadlay lix bilood ka hor ee aan ka hadlay sideed bilood ka hor ee aan ka hadlay sanad ka hor ee adigu meeshaad aan ka yidhi waxay ahayd dad muxuu ahaa khaatumo waxa ka tashan doona aayaheeda oo iska leh dadka reer khaatumo iska leh markay dadka reer khaatumo iyagu ay midoobaan haddii ay la noqoto dadka deegaanka ka agdhow iyaga inay wax la wadaagi karaan in laga shiro shirkaasina wuxuu ka dhici doonaa deegaanada khreekhaatum ay ka taliyaan iyo deegaanada weliba mataqaana kaga soo bilow ilaa iyo meesha leh cisbitaalka xooga oo habar jecel ay degan yihiin erbo meesha leh berbere dhexdeeda ilaa bariga berbere inta u dhaxaysa ilaa iyo deegaanada inta ku xeersan ee habar jecel ay deegaan u leedahay dadka degan baa taladeeda la wadaagi doona dadka reer khaatumo haddii iyaga la noqoto inay wax wadaagaan inay wax wadaagaan haddii ay la noqon weydan in la isku ixtiraamo oo la isku sharfo oo nin waliba deegaankiisa ku filaado iimaansado way hoose anugu qolooyinkayga reer galbeed waxaa nala jooga rag badan baa nala jooga oo horgala sida ina kooro kale uu nala jooga faratoona uu nala jooga rag badan baa nala jooga horgala dhaqaalaha iyagana cuna ina kaahin laftiisa dee anagu macaal ina kaahinna waa iska soo cayrinnaa dee maadaama adee dowladdaas khaatumo wax la dhisanaysaan anigu dee ma garansahay waxa weeye dee waa nin walba inuu reerkiisa waa inuu tagaa ma garato tulki horta arrinta ma diidantay inuu qof walba tulki u tago in airportka aad ka taliso oo Jaamac Maxamed Qaalib ilaahay naxariisnaha ka waraabiye loogu magacdaro oo airportkaaga aad adigu maamulato sidaad walba u maamulan jirtay fakarkii iyo siyaasadii Jaamac Maxamed Qaalib ilaahay naxariisnaha ka waraabiye aad ku dhaqantaan oo aad halkaa fadhiisataan oo idinku cashuurta qaadaan
oo dadka ma taqaana maxaa idinku u talisaan oo airport-ki ugu strategic sana waddanka aad haysataan maanta uma baahnin cid uma baahnin intaas aba ciidan galab ku filan iyo garaajisba marka inaad deegaankiina hagaajisataan waa soo dhaweynayna inaad tiraadaan airport-kaada ciddii aan aqoonsanayn cadde gudaan hoos tagaynaada kaba soo degayso waa idinku taageeray reer bariguna deeniyo maadaama isku deegaantiina isku dhowdihiin والله دينا دارين تا رحتوا عاد بنقول فرح سنة هنا لما كان دي خاتم الدولة ده وحلا دي لا دي سنة سام حتى برعوا حق على الراعي وأنا مع برعوا حق على الراعي والربا ده دي برعوا حق على الراعي أنا هنا كاين دي أنا قاعد شرطة إذا دم ما een magaran saa u deegaankiisii ilaan de khaatumo dawladda waxa ku yeelanaysan Soomaa maxaa madaxweyn maxaa la siinaydin hadii ay de midoobaan waxay noqonaysaa dawlad cadaalada bay noqonaysaa maamul cadaalada buu noqonaya maamul ka fiirsan doono khaladaadkii hore ee dhacay qarankii hore dumay qarankan dambe in sidii loo dhisi lahaa ee ma taqaana looga wada hadli lahaa la isku dulmi maayo kulli dulmi ka dhici maayo marka 4.5 baa lagu qaybsan sanad lagu maqlay horta nimankaas waa niman wax la waa niman goban nimankaas waxba la loodaagi karaan exactly 4.5 imika wasiirada qaabkay u magacaabeen aad baan uga helay reer walba reer cabanaya xataa ma jiro marka niyo anigu wallahi abar jacoola waxaan anigu leeyahay meeshaas la idin qaatay niyo wallahi anagana in badan baan niyo culays badan baa deen haysta niyo wad ogtahay wallahi anigu meeshaas aan kula talinayaa walaalayaal 4.5 na waliba waxaan kort magaran saa la soconaynaa xilalka la idin siiyay waan la soconaynaa xilal fiican baan rajaynayaa meeshaas inay halka idin dhaanto deer geysay iyo meesha aad joogteen idin dhaanto ee rajaynaya waliba meeshaas ka cadaalad badan deesaan aan uga aaminsanahay maxaa ninka ku dhacay okay ninka maxaa ku dhacay sug waan ku soo celinayaa sug soconaynaa niyo waxa weeye ina kaahin iyo ina xaashiga madaarka lacagta ka cunay daana waan iska soo saarayaa saxan هر چالان واد مقلیس هر چالان رگی و گامی نی وحوی خاتم حکومت درس نیه دیم مرکه آنی محو اینا حاشی محو یدول چو بیه مرکه محو یقلم مذو بیه مگاره یک برام نقاله که کینی مایو دیگه ندی یشودن خاتم الله راعی نیا آنی که دیم چو بیه مرکه میشه وانس که ساری آنو کنه دی وحال تو خات دو تکبان لی الان لس دکه دکه سار نادم هن تا سوساسی نگونش نقول بد دیگه کی سودیه الان معنا وساس وای برام چی کنم کسانی کفدرشن کی ورتني يا نكي وان صو نكاس وخد كا كير رحمة فيلا أوكي أما والله صو عو حللي نكن موليد مجران ساي بوينتيو كجيلني يا يو مجران ساي قلادات بكاهلي يا والله رني وانت كن وانت وان أنا وانت كن قلت قلي مش علا كم قفك هدو قلت قلو أنا وان سؤال وان سوي دي أنا قفك وكسي صعلا وين بعد ما نروح برتاح واحد دي شقي يا نكي مصب بحياة سمال أنت أنت صار دبي دي شقي سمال أنت أنت صار درون تدي شقي عاو وح اللي وح الله يدين قرني ما شفته way wax liga wax la qirnay wala dhaafay ninkii muuse wuxuu heshiis signature wuxuu ku soo duugay magaran saay saxiixa in allahumma salli ala muhammad ilaahu been mid been ku daray may runta ka leey mid been hadan ku daro ilaahu dhulka ay la gooyo horta saddexda oday waxay isku tageen jabuuti isku tageen markii hore waxa laga wada hadlay oo leeydi niyo khaatuma iyo weerarkii ma iyo weerarkii waa waan dareen wareego waxaan sidii anaa ninkii manimankii baa soo wacay oo ku tuntay baase dambe waxay ku raadaan ninkan mawlid ha u tagino bari hore kilibay naga duubeyno nimanka asalka tiin waa dhibay dibadeen inaadar dhibaato ma leheego iska ma taqana heego weerar kasta ma taqana aniga de way ugu soo qaadeen laakiin waa ka meel dhigtay oo kayga ma xiri karaan hadii tawraad iyo injiil ay akhriyaan نو مرکا ما چاینا حالا حالا شی مرکا مای والله وان کو سو دیر دوانای اجم بان لی ها و اجم از فرات ها صح صح شرکت دارد مرکا مت ها بکران من واتساپ کی گرسو حالا نیو دو واتساپ کی وای شرک وای نو دو حیره نیو شکو قدیت نیم کرد نیو آنو ندادی که آنو گم ایم که وحی خیر کاکو سابستان آنو قفتم باه برچه علا میشه کرد لی مایو نیکاس بغربور مدو یو نیکاس ایار یا عبدالسلام چرمری صد حالا نیم باریر کاکو وکیلا وحنا کل برای بسیار چو وحی اوجی میشه تو عقل ما meeshaas isku warag isku horday weyn aska hadlaan dadka ha caayaan saddex aan nimar ninki amirna khaatum ku soo biiray oo ku soo dhaweynayna xaalay taa runta u sheegana oo amir waxaan ku wari amiro maxay ku siiyaan baan ku wari nimankan khaatum ku soo biiray soma ah ku biiray iska killer grey aniga xaalay taa tashkiiliyo ku wari niyo meeshan lacagna kuma qaadatay
dadba lacag ku qaata difaacida qaranka waabay kula yaabayaan baa dad qaranka difaacada wax ku leeyay anuu wan la yaabay amir waxaan ku wari qaranka sidoo difaacada baan ku dhibreen caydiid oo aniga inaadeerkaya ayaa city go'aan sameystay shan iyo soddon qof 35 shan iyo soddon qof baa lacag ku qaata difaacida qaranka Soomaaliland qof ugama baahna qof kale baraha bulshada jooga inuu Soomaaliland difaaco uma baahna waa rag baa lacag ku qaata haddaad lacag ku qaadanay maxaa difaacaysa ma fahmi qaalihi ma taqaana muxuu wadanka yaalay oo dhan wuxuu sameeyay wuxuu geeyay dibadda u geeyay waxa account Djibouti ba ku dhacda muusa lacagtay ma taqaana muxuu horta waa runta laakiin sanadkan 23 ka budget ba jira moqti dawladda budget bay ma garan saahay bas budget buu sameeyay marka sanadkan budget ka way qaadanay in la hada imika waxa isku haysta inad ka waraysay in kala ma dareemin ma malaynaya soo ma darag habar wala saacayso wala soo soo furfurays niman kana soo caayay hablaha macaas ka caayay habeen walba waa lacagtii baa la isku haystaa lacagtii exactly dadan dawladdu ilaa budget ka way sii deysayo de dagaalkan lama ogeyn moogti in insha Allah tan laga adkaanay ma ogeyn sumug waarun marka budgetki sanadkan oo dhan way haystaan marka lacagtan la isku haystay la isku caayinay hadda aragto iyo wax ka sa ciise muuse oo habara wal caayay habeen dhutaarkii hablaha la iska caaya wax kale maaha lacagtii baa la isku haystaa waa lacagtii la budget gareeyay ayaa budgetki habara walow qoraa rabta inay kuligood cunaan ka waran muxuu ahaa dhulkan la iibinayo ka waranayo maxaa ciidagal uga hadli waayeen deela meesha iyo isxaaq iyo leena meesha dhulka la iibinayo waa dhulkiini horta niyo qodobkaas niyo waan ka hadli doonaa laakiin waxaan rabnaa horta dekadii magaranaysa berbera iyo ninkii muuse soo moogid inuu soo qaatay inuu Soomaaliya ku biiro arrinta ma ka waraysaa waa waxaan ogahay shir afar geesood ahaa oo Djibouti ka dhacay baan la socdaa kaasaan ogahay waxa la ilaa sheegay way maadaama aad waa afki khaatumay ka adiga ku hadlay maadaama aad de khaatumana wax la dhisanaysan boqorka ay u tagay meeshaas de heshiis gaarisan kulli